xubnaha tirsan xisbiga mucaaradka ee Soomaaliland ee wadani ayaa gobolka Togdheer waxa ay ka bilaabeen olole xoogan oo ay ugu diyaar garoobayaan doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliland waxana maanta ay agabyo kala duwan iyo daawooyin ay gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaasi Burco ee gobolka Togdheer warbixinta warkaala waxay noo hayaa wariyaheena Mahad Farax Musharrax Ismaaciil Jaamac Kashiito iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa olole caafimaad oo isku jira daaweyn iyo dabiib ka fuliyay deegaanada Balhiile, Harada, Bisqa, Hangeeyada iyo deegaamo kale oo ka dilacay xanuunka shuban biyoodku ee gobolka Togdheer. Waana kan Musharrax Ismaaciil oo sharaxaad ka bixinaya deegaamadan shuban biyoodku ka dilacay ee ay daaweynka u qaybiyeen iyo waliba dadweynaha deegaamadaas oo soo dhaweeyay. Halkan waa Haradii Gobolka Xil. Waxaan ugu nimi madax halkan ugu nimi haydkii tuulada ama magaalada iyo madaxii caafimaadka waxaanu soo maray burcaanu ka soo kicitanay saaka dhul fara badan ayaanu soo maro ilaa Balhiile, Balle Abaar, Lebiguun, Bilciil Weyso, Waraabey iyo Sanyare dhul badan baanu soo maray dhulkaana waxaanu ku qaybinaynay dawo aan ugu soo talagalay dadkan ay hayaan shubanbiyoodku waxaanu kale ku soo qaybinay Bisqa hangeeyada qabri gorod meelba wixii ay baahidooda ahayd ama wixii anagu aanu kari karnaanu siinaynay laakiin halkan waxaanu ugu nimi dad jiifa oo shubanku ku dhaco jiifo dhowra ay noo sheegeen inay soo kordhayaan halkan waxaa xanaana yar waa dhul aada loo degan yahay dhulkuna oo dadku aada ugu fara badan ama soo guurto ha noqdeen ama deegaan dhaba ha noqdeene marka inta aanu maraynay meel la kumaanu arag wax wasaaradda caafimaadka ee dowladda ka socda meel la kumaanu arag hay-ad caafimaadna meel la kumaanu arag ka shaqeynaysa dadkuna meel walba way jiifeen oo meel walba dawaanu ku qaybino shubanbiyoodku dadka wuu ku wada dhacay marka ugu horreysa waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay fidiso gurmad oo halkan iyo meelo kaleba dee dalka u soo dirto gurmad caafimaad dhakhtarro nursing dawo waxyaabo badan iyo wacyigelin intaba weliba dhulkan halka aanu joogno iyo wixii galbeedka xigo aagan galbeeda oo wadadan ceeg iyo aagan galbeed waa dhulka laysugu soo galay ummaddii oo dhan isugu soo guurtay waa dhul barwaaqo Ilaahay barwaaqeeyay markii ummaddii isugu soo guurtay laysugu yimina waxa xanuunkaasa ku dhacay marka waxay u baahantay sidaa dadkii isugu soo guuray in gurmad loo fidiyo oo lala soo gaaro caawimo iyo taageero caafimaad lala soo gaaro annaguna haddaanu nahay dayaasha halkan waftiga waxaa la kala socda Dr. Nuux ay la socda Hirad Faarax Cabdi Cawaale waxay la socda muxuu ninkan noo qabanaya telefishinka Mahad Farax anigu waa gudoomiye harada gobolka Xil oo ku hadlaya afka deegaanka harada gobolka Xil marka hore Ilaahay baa mahadli subxaana wa tacaala Ilaahay baa mahadcelinayna naga soo jabiyay abaartii iyo dhibaatooyinkii marka labaad waxaanu mahadcelinayaa waftidan hoggaaminaya xildhibaan Ismaaciil ee dawooyinka noo qaybinaysa meelo badan ku soo qaybisay halkan aan maanta joognaa waa harada gobolka Xil goobteeda xanaanada waxa jiifa aragtaan beeshin shubanbiyoodku hayo waa saddex qof saacadan gelinka horna mid baa ka baxay oo saaka gelinka hor afar bay ahaayeen iyo shalay tan lix bay ahaayeen mar walba ama hoos bay u dhacaan ama korbigu laakiin xaaladda shubanbiyoodku waa xaalad jirta muddo bilana soo noqnoqonaysay iyo waliba saayid soo noqnoqonaysay meesha aan joognaa waxa weeye laba qol oo healthy boosa oo yaryar oo aan ku filayn marka la eego deegaankan oo deegaan ballaaran oo 2000 oo qoys ay ku nooshahay waxaan ka codsanaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka caafimaadka Dr. Saliban Xaqli Toosiye inuu la soo gaaro ummadan meel ku filan oo dhisma degdeg ah nalo dhiso maalin dhow tagal meero wan yar jiray oo ayaa bartan aan ku aasnay oo laga soo xararay meesha laada Sanyare maanta oday weyn baan aasnay maalin dhow to gabadh baa u dhimatay iyaduna shubanbiyood iyo kanaaca isku jiibaha leh jiraa isku jiray u dhimatay mid waxaan ku gudoonay maanta halkan tuulada Balhiile dawooyinka shubanka taasoo markuu ogaadeen in meesha duruufo ay ka jiraan adag oo ah shuban waan ku gudoonay dawadaas dadka kalena ku dayda ayaanu leenahay xaaladda abaarta waa laga baxay xanuunna ayaa jira fara badan meesha aanu joogno waa Balle Abaar anigoo Xuseen Cabdullaahi Raaga oo xildhibaan Ismaaciil Jaamac Ducaale iyo Doktor Nuux ayaa waxay noo keeneen dawo dawooyinkii shubanka biyoodka ah dadka markay ilaahay dawooyinsnaad buu farxay dawadiina way noo dhiibeen dadkii wixii ugu yimaadeen meeshana way daweeyeen marka hore waxaan aftax Ismaaciil Aadan Xujaale oo gudoomiye xageeda walaalahayo noo keenay dawadii caafimaadka ka socotay shubanka
iyo faleemooyinkiiba noo keenay dawada waxaan ku dhay oo arista le adigu waxaan ku dhayna waa ka gudoomanay waxa weeye een ama halka waxna lagu gudoonsiiyay dawooyinkii dadka shuban ku xiray cid hore oo naga caawisay oo een xanuunada iyo dadka dhibaateysan iyo dadkii abaartu haysay wax caawimaa u keentay ma jirto oo xagga dawladda ka socota hadii dawladdu sida ay tahay ay noo eegi weydo dadka ay u ilaashan weydo inaanu saxan tagno oo dee xusbiyada kale aan iska raacno ee aan xusbi qaranka ahayn ayaan ay noqonaysaa dee nagu kalifisa mahad faarax kalsan tv magaalada burco